madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wafdigu hoggaaminayay oo maalintii saddexaad ku sugan dalka Jabuuti ayaa maanta booqday labada xarumood oo kala ah Telecom Jabuuti iyo sidoo kale xarunta tareenada ee dalka Jabuuti. Waxa wafdiga madaxweynaha Soomaaliland kormeerkaasi ku weheelinayay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, beeraha, biyaha, gaadiidka iyo sidoo kale warfaafinta ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana wafdiga madaxweynaha xarumaha uu booqashada ku tagayay ku soo dhaweynayay madaxda iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee goobahaasi, isagoona madaxweynuhu saxeexay buugga lagu qoro madaxda soo booqata xarunta Telecom D Jabuuti, iyadoona mas-uuliyiinta xaruntaasi ay madaxweynaha Soomaaliland guddoonsiiyeen hadiyad ka kooban astaanta dhaqanka iyo sidoo kale ee hidaha Jabuuti. Madaxweyne Biixi oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa sheegay markaa maalmahan way yaryihiin sheegsaabe waxay in ka badan meeshan la kala bogan maayo gacal kala raadinay laba dalo dad badan kala waxay waayo dad isku mid ahoo walaalaho amrihaasi ma saddex maalmood iyo afar ayay ka badan waana laysu soo noqon doonaa ilaa shalay waxa ilaahay mahadiyay inaynu arkaynay horumarka uu samaynayo dalka Jabuuti waxaana la hubaa dhowr waxyaalood oo horumarka ay gaar u leeyihiin sida aan shalayba sheegay dadka reer Jabuuti fishing code wuxuu siiyey oy ku dhiiradeen iyaga oo dal ahaan iyo dad ahaan dalalka Afrika ugu dad yar ugu dal yar ah inay haddana u adeegaan Afrika oo dhan kuwa gasiiradaha mooye qaarada Afrika gudaha ku yaal konton dalalka badan inuu fishing code siiyey inay xidho yeeshaan baabtay way u adeegaan taana waxay ku gaareen waa nabadda iyo deganaanshaha waayo qof degan oo nabad ku seexda kusoo toosay ayuu baa fikri kara wax halkan markaa tusaale u noqonaysaa afrikada inteeda kale wareersa inay wari qoriga la carabaysa ama ishaysata iyada oo gaajoonaysa programyada ay sameeyeen way dhaafeen in iyaga qura ahaato shalay waxaan aragnay programkii goobta suuqa xorta ah oo ku talagalay ilaa Congo inay gaarsiiya ayuu adeegaa maantana waxaan u aragnay qoladii isgaarsiinta telefoonada oo ah iyagoo halkaa yar ku yaala dalka ugu badan ay yaalaan xarko international iyo regional ba oo doonayaan inay noqdaan marka xaruntii hab meel telefoonada oo dhamay waana gaarheen oo dal kale ka dheereeyay marka hadday halkan yaalaan in kii kale uu xarig isaguna ilaa waan dhigayaa oo isku eryadaan way ka dheereeyeen way kana diyaar marka haddaa daba orodo warkani laakiin waxa weeye hortaa waa meel uu sii diyaarsaday waalkay gaaro marka ahlo wasaal ila shaqeyso imka waxay nuunay tareenkii oo casri ah ana waxaan qarin daraa casir joog oo caanaha kale marku dar dhaban yara dadka joogo dhamni waliba alaab saara kala boodo oo magaalo dhan baad dirbaagtay ahaan jirto ku tulaalay waxa kale mid casri ah oo 12 saacadood ilaa soo soconayo video dheeranaya maraha de in badan laba laabka inta ku xogay garan maaye intaasoo milyuun san fiicide oo ugu talagalay intuu aadi sabo shaqeeyo boqolkii Itoobiyaanka haddana soo toodaan galo oo sii socdo waayo anaga dee talan ugu dhaliyaro inaanu guntiga ka kacno niman kala tartano ayaan meesha kaanu qoran waxa xariir koosaar telefishinka madaxa banaana Star Hargeysa.